assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu danbeeyey oo idiin hayo Garaad TV qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah baarlamaanka Turkiga oo qalinka ku duugay in ciidamada badda dalka Turkiga loo diro xeebaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan difaaca biyaha Soomaaliya ee duulaanka ku tahay Kenya wasiirka amniga galmudug Axmed Macallin Fiqi ee xilka iska casilay oo sheegay in madaxweyne Qoor Qoor uu isbahaysi la yahay al shabaab iyo xildhibaano ka soo jeeda Gurceel oo heshiiska keenay halusuma hay'adda xasaradaha adduunka oo shaaca ka qaaday sababta loo dilay Ukraan tahliil faaraxeedayna dusha u saartay madaxda dowladda federaalka guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo gaaray beledweyne iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo guddiga la wadaagay tabashada ay qabaan dadka reer Hiiraan iyo maleeshiyaad hubaysan oo weerar ku qaaday hoteel ay ka socotay xafladda doorashada golaha deegaanka ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garoobay ayagoo dhamaystiran isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhamaystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aad idin kugu sheegayba baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixiyay in ciidanka ilaalada xeebaha ee Turkiga loo diro xeebaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan difaaca xeebaha Soomaaliya oo ay duulaan ku tahay dowladda dalka Kenya baarlamaanka Turkiga ayaa meel mariyay mooshin ciidanka badda ee dalka Turkiga lagu geynayo Soomaaliya si ay u ilaaliyaan xuduudaha biyaha ee Soomaaliya oo ay Kenya damac inayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya iyadoo la sheegay in ciidamada badda ee Turkigu ay taageeri doonaan ciidanka xeebaha Soomaaliya oo aan awoodoodu sida u badnayn isla markaana ay siin doonaan tababar dheeri ah iyo khibrad la xidhiidha dhinaca ilaalada xeebaha iyo kahortaga cid kasta oo duulaan ku ah biyaha Soomaaliya Turkiga ayaa sanad ka hor lagu casuumay biyaha Soomaaliya si ay u soo saaraan shidaalka ku jira badda gunteeda waxayna ballan qaadeen ilaalinta xeebaha Soomaaliya iyadoo oo ciidamada Turkiga oo ku hubaysan maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha ay maraakiibtu xambaaraan ay soo gaari doonaan gudaha Soomaaliya kadib qaraarka ay meel mariyeen baarlamaanka dalka Turkiga ee ku aadan in ciidanka xeebaha ee dalka Turkiga loo diro biyaha Soomaaliya waxaa ciidankan oo la sheegay inay yihiin kuwa awoodoodu ay aad u sarreyso ay iman doonaan badweynta Hindiya ee Soomaaliya iyo badda cas iyaga oo halkaasi ka ilaalin doona biyaha Soomaaliya oo ay horay ugu sugnaayeen ciidamo ka socda dalalka gaashaanbuurta NATO ee uu Turkigu ku jiro kuwaasi oo la dagaalama kooxaha burcabadeeda si gaara ciidanka badda Turkiga ee Soomaaliya soo gaari doona waxa ay ilaalin doonaan xeebaha Soomaaliya oo ay ku jirto halka ay Kenya muranka gelisay ee qaybta ka ah biyaha Soomaaliya lana sugayo 12 Oktoobar inay maxkamadda cadaaladda adduunku ku dhawaaqdo in Soomaaliya loo xugmiyay qaybta ka mid ah abadeeda waxaa dowladda Turkiga oo Soomaaliya iminka u dhiseysa ciidanka bariga siiba kuwa militariga iyo booliiska ay doonaysaa inay ku darto dhismaha ciidanka badda Soomaaliyeed si taa loo helana waxay maraakiibteeda dagaalka oo ay weheliyaan raxan diyaarada ah ay u soo diraysa Soomaaliya kuwaasi oo saldhigyo ka samaysan doona xeebaha Soomaaliya kadibna tababaro u furi doona ciidanka ilaalada xeebaha ee Soomaaliya oo aan kobac xoogan samayn sanadihii ugu dambeeyay marka la barbar dhigo sida ay u kobacday awoodda ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiska oo Turkigu ku tababaray xerada uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya warkan weyn ee ka soo yeeray baarlamaanka dalka Turkiga ee ah in ciidanka badda ee qaranka Turkigu ay u jahaysan doonaan Soomaaliya wuxuu ku soo aadayaa iyada oo laga sugayo maxkamadda cadaaladda adduunka go'aanka kama dambaysta ah ee ku aadan natiijada kiiska badda ee hor yaalay muddada dheer laga soo bilaabo 2014 waqtigaasi oo dowladda federaalku ay maxkamadda u gudbisay dacwada ka dhana xukuumadda Nairobi oo muran gelisay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya
Turkigu wuxuu ka mid yahay dalalka taageera Soomaaliya ee doonaya in ay dib u soo kabato dowladnimadii Soomaaliyeed ee awoodda lahayd, isla markaana ay Soomaaliya hesho ciidan badeed iyo kuwo bariga ilaaliya oo lagu kalsoon yahay Soomaaliyana cagta u dhigi kara amnigeeda lehna cudud xooggan. Wuxuu Turkigu sheegay in aanu joojin doonin dhismaha, tayeynta iyo tababarada ciidamada qalabka sida, iyada oo iminka tallaabadan uu Turkigu ciidankiisa badda ugu soo dirayo Soomaaliya ay yididiilo horle gelinayso ciidamada badda Soomaaliya ee aan iminka awoodda badnayn. Dowladda dalka Kenya waxay go'aansatay in wixii ka dambeeya 12 Oktoobar marka ay maxkamadda cadaaladda adduunku soo saadho qaraarkeeda iyo natiijada kama dambaysta ah ee kiiska dacwadda badda ay qaado tallaabooyin dhinaca milatariga ah, iyada oo xukuumadda Kenya geyn doonta ciidankeeda badda barbiyoodka ka mid ah biyaha Soomaaliya ee ay Kenya sida sharci darrada ah ku sheeganayso. Ciidamada badda Kenya ayaa koorinta aan la geyn qaybta ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waxaa laamu booqasho ku tagay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta si uu hordhac ugu noqdo ciidamada badda Kenya ee halka la geyn doono, balse Soomaaliya ayaa laga sugayaa tallaabooyin kale oo ay biyaheeda ku ilaashan doonto kadib marka ay hesho go'aanka iyo xukunka maxkamadda cadaaladda adduunka. Wasiirkii amniga galmudug ee xilka isaga degay Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka hadlay halka uu ka soo bilowday khilaafka isaga iyo madaxweynaha maamul goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qoor. Shirka jaraa'id oo Fiqi ku qabtay mid ka mid ah hoteelada Muqdisho ayuu si weyn ugu weeraray hoggaamiyaha maamul goboleedka galmudug, wuxuuna sheegay wasiir Axmed Macalin Fiqi in uu madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qoor isbahaysi la yahay Al-Shabaab oo xiriir la leeyahay, sida uu hadalka u dhigay wasiir Fiqi. Wuxuu tusaale u soo qaatay in galmudug oo muddo isu dayeysay inay la dagaalanto Al-Shabaab uu dagaalkaasi si toos ah u fashiliyay. Madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye kadib markii gaadiidkii maamulka si ku tala gal ah looga bixiyay gacanta maamulka loona gacan geliyay kooxda Al-Shabaab. Wuxuu kaloo wasiir Fiqi sheegay in markii ay Macalin Maxamuud iyo Sheikh Shaakir dib ugu laabteen galmudug ayna tageen deegaanka halkaasi oo ay abaabul ka bilaabeen in uu isagu isku dayey in arrinta wadahadal lagu dhameeyo oo uu la xiriiray hoggaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Macalin Maxamuud oo u caddeeyay inuu diyaar u yahay in uu wadahadal daahfuran la yeesho dowlad goboleedka galmudug ee uu madaxweyne Qoor hoggaaminayo, maadaama ay Macalin Maxamuud iyo Sheikh Shaakir yihiin dad reer galmuduga oo deegaanka u dhashay, sidaas darteedna maamulka tabashada ay ka qabaan loo baahan yahay in laga qanciyo. Wasiir Fiqi ayaa sheegay inuu madaxweyne Qoor ka dalbaday in dagaalka la joojiyo oo arrinta wadahadal lagu dhameeyo, isaguna uu isu dayayay sidii uu ku tagi lahaa magaalada Gurceel. Madaxweynahana uu ku wargeliyay inuu gaarigiisa qaadanayo oo uu Gurceel tagayo heshiisna ka keenaya Ahlusunna, balse tallaabooyinkaasi uu ku gacan sayray madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo Muqdisho ciidama ka dalbaday wacadna ku maray in uu gacanta ku soo dhigi doono Macalin Maxamuud iyo Sheikh Shaakir. Ciidamada laga daabulay magaalada Muqdisho ayuu sheegay in uu horboodayo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo uu Fiqi ku eedeeyay inuu ku fashilmay amnigii gobolka Banaadir oo ay qaraxyo ka dhacayaan, isla markaana wax lala yaaba ay tahay in Farxaan Qaroole oo sugi waayay amniga wadada kilomitir 4 ee Muqdisho uu ku duulo galmudug. Wuxuu ugu baaqay hoggaamiyaha maamulka galmudug inuu ka baaqsado wadada dhiigdaadinta oo uu ka shaqeeyo xasiloonida, isla markaana galmudugta ay dadkeedu doonayaan aanay ahayn tan colaadda hurinaysa, balse ay tahay galmudug awooddeeda u jahaysa dhinaca kooxaha argagixisada. Magaalada Dhuusamareeb ayuu Axmed Macalin Fiqi sheegay in meel aan ka dheerayn ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab oo dhowr jeer magaalada Hoobiyaal ku soo garaacay, isla markaana aanay madaxweynaha u muuqan Al-Shabaab balse ay u muuqdaan wadaadada xukunka ku haysta ee Ahlusunna oo wadahadal lagu dhammayn kara arrintooda. Dagaalkii koonfurta gobolka Mudug ee muddada 2 bil ka badan socday ee Al-Shabaab lala galay ayuu sababta ugu weyn ee uu ku fashilmay Axmed Macalin Fiqi ku sheegay in madaxweynaha maamulka galmudug uu diiday in dagaal
dagaalku uu sii socdo oo uu niyadda ka dilay ciidankii hawlgalka ku jiray. Waxaa kaloo uu fiiqi sheegay in ciidamada maanta lagu daabulayo galmudug ee loogu talagalay in ahlusunna lagula dagaalamo in waqtigii ay u baahnaayeen dadka reer galmudug ee uu dagaalku ku wajahnaa xarar dheere iyo ceelbuur. Uu madaxweynuhu diiday in galmudug ay ciidamo dalbato oo laga soo daadgureeyo Muqdisho si ay dagaalka ka dhanka al-shabaab uga qayb qaataan. Tuhun xoogan ayuu sheegay axmed macalin fiqi inuu ka qabo xiriirka gaarka ee ka dhexeeya al-shabaab iyo madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari iyo qorqoor. Hadalka ka soo yeeray wasiir fiqi ayaa ku soo aadaya iyada oo uu isaga tagay dhowaan xilkii wasiirka amniga galmudug, waxaana madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari iyo qorqoor uu iminka doonayaa inuu isu shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada oo uu soo magacaabo wasiirka cusub ee amniga galmudug kadib markii uu meesha ka baxay axmed macalin fiqi. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya dhuusamareeb ayaa sheegaya in xildhibaano deegaanka ah ay heshiis cusub ka keeneen ahlusunna. Xildhibaanada ku matala baarlamaanka galmudug magaalooyinka Gurceel iyo dhuusamareeb oo maalmo ka hor tagay degmada Gurceel ayaa fariin ka keenay hogaamiyaasha ahlusunna oo dhowr qodob ka koobnaa, waxayna la wadaageen fariintooda madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari iyo qorqoor. Qodobada ahlusunna ay u dhiibeen xildhibaanada ayaa kala ah: kow, in maamulka degmada Gurceel ee taabacsan galmudug uu dib ugu soo laabto magaalada Gurceel una ka shaqeeyo; labo, in taliska booliiska ee horey u shaqeynayay uu shaqadiisii dib u bilaabo; saddex, in wasaaradda maaliyadda howlihii canshuur aruurinta ee ay ka waday Gurceel ay halkeedii ka sii wado; iyo qodobka afaraad oo ah in guddi labada dhinac ah la soo magacaabo kuwaasi oo ka shaqeyn doona dhammaystirka isfahamka galmudug iyo ahlusunna la rajaynayo inuu dhex maro iyo sidii loo heli lahaa heshiis buuxa oo lagu dhammeeyo xiisadda galmudug ee muddada dheer soo jiitamaysay. xildhibaanada ayaa inoo xaqiijiyay in madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari iyo qorqoor uu dhankiisa dalbanayo in ahlusunna ay dib ugu laabato goobihii ay ka soo duushay oo uu ugu horeeyo deegaanada Bohol iyo Huurshe, wixii intaa ka dambeeyana uu maamulku wada hadal diyaar u yahay. Qorqoor ayaa sheegay inta ay ahlusunna ku sugan tahay Gurceel inaanu wax wada hadal la yeelan doonin oo uu maamulkiisu ka doorbidayo inuu magaalada awood ku qabsado. tallaabadaasi oo dadka deegaanka iyo siyaasiyiinta reer galmudugba ay ka digeen sheegeenna in xilligan aanay galmudug dagaal xamili karin. xildhibaanada ayaa ku qalqaalinaya madaxweynaha galmudug in uu qodobada ay ahlusunna soo dhiibtay aqbalo oo magaalada Gurceel maamulkeedii uu ka sii shaqeeyo, booliiskuna uu halkaasi ka howlgalo, wasaaradda maaliyadda galmudugna ay ka howlgasho iyada oo wadaadadu ay magaalada ku sugan yihiin, intaa kadibna wadahadallada la galo oo labada dhinac ay gaaraan heshiis rasmi ah oo ugu dambeyn qasbi kara in ahlusunna ay amniga guud ee magaalada Gurceel ku wareejiso dowlad goboleedka galmudug. tan iyo markii ay ahlusunna koodii bishan qabsatay magaalada istaraatiijiga ah ee Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaa lagu daabulayay magaalada dhuusamareeb ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Haramcad iyo ciidanka Duufaan oo laga qaaday Muqdisho, kuwa oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan guluf dagaal oo ka dhan ahlusunna, lana doonayo in looga faramaroojiyo awoodda magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyada oo dhanka ahlusunnana ay abaabul wadaan oo ay diyaarsadeen maleeshiyaad hor leh oo ay ku difaacayaan magaalada Gurceel. ahlusunna ayaa ujeedka ay dib ugu laabteen galmudug ku sheegtay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, balse waxay markii dambe la wareegeen deegaan nabada oo ay galmudug maamulaysay. hay-adda xasaradaha adduunka ayaa shaaca ka qaaday sababta keentay in la qaarajiyo ikraam tahliil faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. hay-adda xasaradaha adduunka ee lagu magacaabo International Crisis Group ayaa waxa ay sheegtay in ikraam tahliil faarax loo dilay xog ay ka haysay arrimo la xiriira heshiiska amniga ee saddex geesoodka ah ee u dhexeeyey Diray, Itoobiya iyo Soomaaliya iyo ciidankii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday waddanka Diray iyo ujeedooyinka heshiisyadaasi laga lahaa. waxaana hay-adda oo ay hadalkeeda soo xigteen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya ay sheegtay in dhammaan akhbaaraadka iyo xogaha muhiimka ah ee ay haysay ikraan tahliil faarax ay kalifeen in la qaarajiyo oo ay ku baxdo gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sida ay shaacisay hay-adda xasaradaha adduunka. waxaana warkan sidoo kale qoray wargeyska caanka ee ka soo baxa Mareykanka ee Washington Post.
hay'adda xasaradaha adduunka ayaa sheegtay inaanay suurtagal ahayn in hay'adda NISA oo lagu tuumayo Iran tahliil in ay qaarajisay in ay isla iyadii ka shaqeyso cadaalad u raadinta qoyska Iran tahliil. Waxaana hadalkan isna taakiidiyey siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay inuu garab taagan yahay waalidka Iran tahliil, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu joojiyo xilalka uu u magacaabayo dadka uu doonayo inay cadaaladda ka baxsadaan ee lagu tuhmayo in ay ku lug lahaayeen kiiska qaarajinta Iran tahliil oo ay dhowr dhinac isku raaceen in la dilay, walow ay qoyskeedu weli tuhunsan yihiin in Iran tahliil ay u afduuban tahay hay-adda NISA. Hase yeeshee, isla hay-addaasi ayaa iyadu xaqiijisay in ay Iran geeriyootay, walow hadalkooda uu noqon waayey mid loo qaateen kadib markii ay NISA sheegtay in Iran tahliil ay Al-Shabaab qaarajiyeen tallaabadaasi oo ay ururka Al-Shabaab iska fogeeyeen. Ugu dambeyntiina uu kiisku dib ugu laabtay hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Warbixinta cusub ee hay-adda xasaradaha adduunku ay daabacday ayaa ku soo aadaysa iyada oo ehelada Iran tahliil ay sheegeen in madaxtooyada Soomaaliya ay hortaagan tahay sidii ay gabadhoodu cadaalad u heli lahayd, isla markaana madaxweyne Farmaajo uu yahay shaqsiga diidan in kiiska horey loo dhaqaajiyo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, iyada oo si weyn halkaas ay ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Xubnaha wafdiga hogaaminaya waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyta Cismaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay kormeereen goobaha ay ka dhici doonaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo Beledweyne lagu dooranayo 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Sidoo kale, xubnaha wafdiga ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, iyaga oo ka dhageystay warbixin la xiriirta dhanka amniga iyo goobaha loogu talagalay inay doorashadu ka dhacdo amnigooda ee magaalada Beledweyne. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa horey u tagay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana dhowaan ay booqdeen degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah goobaha ay ka dhacayso doorashadu. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyta Cismaan ayaa guddiga ka dalbaday inay xaliyaan tabashada dadka reer Beledweyne. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyta Cismaan oo la kulmay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda amni ee gobolka Hiiraan iyo goobaha la filayo inay doorashooyinku ka dhacaan ee Beledweyne. Guddoomiye Jeyta ayaa sheegay in gobolka Hiiraan doorashooyin kasta oo dalka ka dhaca dadka ku nool ay ka qabaan tabashooyin kala duwan, islamarkaana weli tabashadaasi aan wax xal ah laga gaarin. Wuxuu sheegay guddoomiye Cali Jeyta Cismaan in xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal Beledweyne tagay laga doonayo inay dhageystaan tabashada dadka reer Hiiraan si ay wax uga qabtaan. Guddoomiyaha ayaa sheegay in sidoo kale bulshada Beledweyne ay qabaan shaki ah in doorashadu ay ka wareegayso, wuxuuna guddiga ku codsaday inay u ballan qaadaan in xubnaha gobolka Hiiraan ay ku leeyihiin golaha shacabka in lagu qabanayo doorashadooda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama ay soo baxayaan wararka sheegaya in Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay wadaan hindise cusub oo ah in laga laabto mid ka mid ah qodobadii heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaasi oo dhigayay in dowlad goboleedkiiba ay laba xarumood doorashadu ka dhacdo laguna soo koobo hal xarun dowlad goboleed kasta. Wuxuu sheegay haddii ay dhacdo in Beledweyne laga celiyo doorashada golaha shacabka, in ay faraha ka bixi doonto xaaladdu oo lagaga sii dari doono tabashadii ay reer Hiiraan qabeen si taa looga baaqsadan ay guddigu ballan qaadaan in doorashada aan laga weecin doonin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya xilli warar soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay ay sheegayeen in golaha wadatashiga qaranku ay yeelanayaan nashir degdeg ah oo lagaga arrinsanayo soo koobitaanka goobaha deegaan doorashada oo la rabo in caasimadaha maamul goboleedyada oo keliya lagu soo koobo, meeshana laga saaro qorshihii hore ee ahaa in dowlad goboleedkiiba ay laba xarun doorashadu ka dhacdo. Tallaabadaasi oo haddii ay dhacdo si gaara u taaban doonto dadka magaalada Beledweyne oo horeyba tabasho uga qabay maamulka Hirshabeelle ee uu Cali Guudlaawe hoggaaminayay.
hoggaaminayo maadaama gobolkaasi ay ka unkantay jabhad uu hoggaaminayay jeneraal xuud oo la magacbaxday jabhadda xaqudirirka gobolka Hiiraan si weyn u diidan maamulka Hirshabeelle. Maleeshiyaad hubaysan ayaa weerar waxa ay ku qaadeen mid ka mid ah hoteelada magaalada Baraawe oo ay ka socotay munaasabad lagu dooranayay xubnaha golaha deegaanka degmada Baraawe ee caasimadda rasmiga ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in isla saasay ay dhex martay maleeshiyaadka iyo ciidan ilaala ka hayay hoteelka oo lagu magacaabo Hotel Nadiro. Waxaa la sheegay in isla saasayntaasi ay geysatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta la xaqiijiyay ku dhintay hal qof iyada oo dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Xog aynu helnay ayaa sheegaysay in maleeshiyaadka hubaysan ee weerarka ku qaaday hoteelka ay qabeen tabasho la xiriirta qaabka loo qaybsaday dhismaha golaha deegaanka Baraawe iyo sida beelaha loogu kala badiyey. Wararku waxay intaasi ku darayaan inay hakatay doorashada golaha deegaanka degmada Baraawe oo Shalay bilaabatay kadib isla saasaynta maanta dhacday. Dadka ku sugan degmada Baraawe ayaa sheegay in goobta ay ka socotay doorashada amnigeeda ay la wareegeen ciidan ka tirsan kuwa Amisom si loogu hortago dagaal mar kale halkaasi ka dhaca. Isla saasaynta ayaa timid xilli maalmahan ay jireen tabashooyin ka dhashay habka beelaha loogu qaybiyey golaha deegaanka ee degmada Baraawe, waxaana wararku ay sheegayaan in la isku dayayo in maamulka magaalada Baraawe loo gacan geliyo dad aan deegaanka u dhalan, taasi oo ka caraysiisay qaar ka mid a beelaha dega degmada Baraawe oo ka carooday saami qaybsiga golaha deegaanka, ugu dambeyntiina weeraray hoolkii lagu dooranayay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Baraawe ee caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.